الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. ما أنت عارف أنه حن كره الله إمام تي في يقول على له الرماد تي في يد سومالا لعنعون قاد الله ورطي أنو سلدانك قود إيه هبري يونس وحانو أقانا سلدان محاد سلدان حرقاني إنا عالي مضرعو سلدان بودنا أدو قمتي تبري ونس واحد شايقانا سبرقي فقشتي إنا دنكي دادك سويحو تحيدي تريت هاي ما أنت لكن واحد شير كان كار راعية وعيبتي ويني دقالك كان عاي دير ويني دقالك رحيت سخصية ماها ومد نبات ديسو لماذا خير إسلامي يا أيكو كعبان تاعي ليش تيار باي مريان أنت إرجل لو بتجي إل إيه سي سي ورقة هات الرصاص تقدر يا أيات كم تاعي وحكر عنو كورون ماي ورتبة ودودي هكوب فرايك يقوبني ويا سمالان إن خير لوكال الشراء وينه قعب سومالور دمين نغي نيري نسا كي ترير چوغي چوبوينك يا كي چوغي كسمايو مرغت صدا أصوتو إلا حدودي أينو الهان كرني إنجريسكي وحلوها چوغور دمي تخير كابنتان أنو ما الشيقين يغ واحد باطينا غمرها dad ay ugu ligeen bay soo dhawayn bay noqay laakiin dadka intiisa kale gacmahood way ku maagan yihiin dad maanta wadaana oo aad ku kala qaybinayso Soomaaliland dadkeedii taana waxaan ogaaday shirki ugu horreeyay aanu isugu nimi ee reer Hargeysa aanu isugu nimi ee uga jawaabay markii dambana maqribkii oo nariga dhakadiiga fuulay inta aqalkayga iga soo toosiyeen oo idaasay in la ka shir bay leenne baba wareysan diblomaat inta mala talay hisaab fiican ah keen laakiin waxaan ogaaday tabin adigeesay la waqaf qaday tabinkiini waxaan leeyahay ninkan rabi jiilal timel ciid galay suu uu ku boqoray lama yaqaano إلى سلطان علي الشيخ إسمان علينا دي أنو على مسار كيسين ما أرق مال أهبري ونسكو دورتين ما أرق لكن سلطان محمد حيث سغاني بركي ولا الفيد نستي دي الرجل قوي علي على انت صاري بامخوان مع ما انت الغوار كواي سلطانة دو قصب من الزغير هادسو أما هذا ما قعيس صارتو ويكو قلدان تاي ummadii ku ogoshay oo rali lagaaga yahay ayaa lagu caleeyay saari kara laakiin inaad dacna calayso waxa leelo had ka qaban kartaana maanta arinta derweyni ma jirto haddii suuqaankii tahay beriyuns derweyna dima lahay oo arinka reerka ansixilay tan imikana runtii waxay u guntantay inay wax ka qabato dadka heshiisiiso maalintii halka guriga la leeyahay waa garxajisiya weligay ma tegin oo maalintii igu horreysa ahayd ceebta iga qabsatayna dii ilaahay ninku markhaati furayo imba kiiska ka jiifta wii ashaday waa ti maqribkiiba barca lagu qabtay raggii isoo kaxiya sidaa laa markay maanta sidan u hadlayaan caawa sidan leeyihiin dee waxaan qabaa inay iyagu weli dagaalka sii wadaan labada reerna waxaa leeyahay nabad haddaa keeni weydaan xukuumad baa jirta dalka nabada gacanta ku haysa oo wax idinka qaban doonta marka waxaan leeyahay dan u heshiiya idinkay dantiinta heshiisku dantiina weeye arrinkaana aad iyo aad yaan ugu cudurdaaranayaa
wixii halka aan ka idhi, waayo niman xumaan wada ayaan anugu arkay markii dambe. Raggan isu kay kaashaday aruurnimadii ugu soo kalahay, xumaanta dalkoo dhan nimanka wada waa nimankaa. Guddi garxajis waxaa la yidhaha halkee lagu doortay guddi garxajis aynu ka maqannay. War ummadda been ha u sheegina, guddi garxajisna ma tiidin. Ciddii garxajis halka idinku doorteen, dee in afar guri maqsin qaado garxajis wuu ka badan yahay. Mahawska isugu soo keen saartaan hadda idinka dhabtay in wax wanaajinaysaan. Raggiigu lahaa dagaalkii 94-kii, kii 94-kii kan maanta awadaan baa ka xun. Heshiir baanu heshiis baanu gaadhayeen, nabad baan ugu daa Soomaaliland. Soomaaliland dib loo khiyaabayn kari maayo dadkeeda. Labadii indhood, afar indhood bay noqdeen. Nin walba wuxuu doonayo uurkaaga lagala soo baxaya wixii aad doonayso adigoo sheeginba. Soomaaliland waxaan leedahay ha laga feejignaado, shirkaa la soo wado. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in shirkaasi gacan adag ay ku qabataan, ay aqbalin marnaba. Waayo garxajis maxaa ka maqan ee Soomaalilanta kale ka maqnayn? Waxa garxajis ka maqani Soomaalilanta oo dhan buu ka maqan yahay. Dema waxay naga maqan maynu reer kaga dagaalami kara ayaan leeyahay. Arrintaas waxa weeye arrin fool xun. Shirkaas waageega Suldaan Maxamed, Suldaankii guud ee deegaanada Soomaaliland baa tahay. Shirka laftarkiisa markii hore si weyn baad u taageersanayd, waxaad ka mid ahayd dadkii abaabulayay. Maxaa iska kaa bedelay? Waa talabaade. Maxaa ku jaban haddii bulshadaasi aad xusteed carabowday ay shir qabsadaan, aayahooda mustaqbal ka tashadaan, sidii shirarkii hore deegaanada kale ee bulshada kale deegaanada Soomaaliland ay u qabsanayeen? Dagaalkii 94-kii tii iskamaanu gelinu balaayaa nooloo sheegay. Balaayadii nooloo sheegay ayaa maantana teedii labaad oola socda. Markaa Soomaaliland waxaan u sheegayaa war shir garxajis la yidhaahdo oo heshiis lagu yahay caalamka maba dhici karo weligiina. Ninka ku soo baaraya shirkaasi waxa weeye horta wixii garxajis ka maqan in iyagu ka wada hadlaan. Nooc nabad lagu waayayaa jirta. Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, ee xukuumaddu waa Muuse iyo kabinetkiisa, welina Ismaamu arag ha loo sheegto waxaasi waxaasaanu doonaynaa naga maqan. Laakiin qur caaradii hawd guntiinta lagaga soo ballamo dee Soomaali kismaayo ilaa iyo haashii xadka majeerteenka u dhaxaysa inta u dhaxaysa naf waliba waxay doonaysaa siday kuu qabsan lahayd. Taladeeda taa ma haysa.